بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام يا دمانتين با ميلا تشوكتان با سلام كدب. أنا قوة عبد سلام شنتلمان عاو وحن هل كان قدوبة يا ما سير أو كوبان أو رنتي ودن يدنا آني كامرنين أن أقو عقل عرينيو كوهو قد سالينيو أبوان كان قبيالات دا adeeg sada ee fanka qabiilada ka dhex sameeyo fanka Soomaaliyeed. Maansada magacyada waxaan u bixiyay midnimo waxay ku bilaabmaysaa adigoo dooyin kara tacartii qadhaadheed torraad iyo wixii dhacay deriskii isdilay shalay adoo dowlad dhisi kara dadkaagana midayn kara isku duubni heli kara qoqobka hador bidin adoo cadowga dili kara gududkana ku dumin kara dib inaan u noqonayo qabyaalada hator bidin adoo daalim ka nici kara adoo wiil hadoro da' yar oo aqoon loo dunidana la socon kara duqay beela wadatiyo oday duli ah hator bidin adoo duulin kara miig daruuraha dhex marin kara dayax gamceedna heli kara hubka degta sudhan kara shabaabkana duqayn kara dam adoo ka siin kara duul kale hador bidin adoo dunyo heli kara loo dhoofsho dibadaha dakhligana ku kabi kara tawaawaca hador bidin cirkoo noo darooro durdur uu ilaah qubay adoo roobka da'ay helay beerta daabac mooye deeq shisheeyeed sugin deegaanada galbeed iyo koonfur daafaheed iyo adigoo dal ballaadhan heli kara fanku male degaani ha isku koobin xaafado nacabyuusan kugu degan runtii fanku malaha deegaan qolo malaha waa wax aan entertainment ka dhigano markaa runtii deen fanka qabyaalada laga dhigo waa wax aad iyo aad looga xumaado waa mushkiladaha haddaynan hay soomaalina haystaa dhammaantiin wada salaamayaa wasalaamu calaykum.